magaalada dhuusamareeb caasimada maamul goboleedka galmudug xalay waxaa ka baxsaday xabsi ku yaala afar nin oo saddex ka mid a maxkamad ku taala dhuusamareeb oo ciidanka qalabka sida ay soomaaliya ay leeyihin ay ku xukuntay dil toogasho ah warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida ay ku baxsadeen raggaas saraakiil kuwa ammaanka ah waxay wariyeen in ay jabsadeen mid ka mid a daaqadaha xabsigai ay ku xirnaayeen kadibna ay baxsadeen xali goor dambe laakiin xubno kale oo hey-adaha amniga ka mid a iyo saraakiil dowladda ka tirsan oo dhuusamareeb ku sugan waxa ay aaminsan yihiin in loo fududeeyay baxsasada raggaasi ragga baxsado oo afar qof ah saddex ka mid a maxkamad ayaa ku xukuntay dil toogasho ah waxaana lagu soo eedeeyey ama lagu helay dambiyel la xiriira inay ka dambeeyeen qulqalatooyin dhinaca ammaanka ah ama dilal iyo dhibaatooyin dhinacca amni darrada ah oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka galmudug kuwaas oo dhammaantoodba la xiriiray aanooyin qabiil iyo dagaallo dadka beelaha ah ee walaalaha galmudug u dhexeeya ciidamada amniga ee dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg dega oo arrintaasi looga jawaabay وحل حري قار كمده عيدا كي بوليس كصومار يأسلني كدوس مرب كسكنا وحنا للرميسين هاي إن دتك اللي حري كتيران سراكيل صرف أو حل كخورنا هيجنك كواس أو حبس جوري كأ أما بالرستي قيبا كمده دوس مرب أيه نقولي كسوعين بوليس كصومار يوحي شجعين إني بارس رسمي كسمين دوران سيدا إيرجان كوب حسدين قار كمده دتك كسر دوس مرب وحي عام سنين إن العقل وبيحيه بحصة شذا رجس أو لوفو زي إني بحصدان وأنا صوبتك أنتي in tuhun uo soo galo qaar ka mid a ciidankii dowladda ee xabsiga ku sugnaa iyo xubno ka mid a saraakiisha u lareystay kuwaas uo ay baaris ku socoto dhuusmareeb iyo deegaanada maamul goboleedka galmudug ayaa aada looga hadalayaa falkaasi oo saameyn weyn ku yeeshay hay-adaha amniga isla markaana calaama su-aal saaray sida ay baaqi ugu sii ahaan karaan gacanta hay-adaha amniga ragga weli xidhan maxkamada ciidamada qalabka sidaa ee soomaaliya gaar ahaan qaybta galmudug ayaa xukun toogasho ah ku riday saddex ka mid a raggii baxsada oo afar aha waxaana la dhawrayey maalmo un kadib in mid ka mid a xukunkii dilka ahaa lagu fuliyo weli ma jiro war rasmi ah oo guud oo kasoo baxay maamul goboleedka galmudug iyo ciidanka booliiska soomaaliya marka laga reeb in xubno ka mid oo aan la xihiirnay ee sheegeen inay wadaan baaris markaay dhammaatay kadibna ay warbaahinta la hadli doonaan ragga baxsada ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka dhuusamareeb cadaado iyo cabudaq oo dhammaantoodba ka tirsan galmudug gaar ahaan galgaduud galmudug

dhowr jeer ayaa dil toogasho ah lagu fuliyey dad dambiyo kala duwan ku edeysna oo dil qaarkood ay geysteen kuwaana waxay ahaayeen in lagu fuliyo go-aankii ay maxkamadda ka gaartay rag sugaya oo ahaa in la toogto maalmo un kadib lama oga waxaa ka dhalan doona baxsashada raggan laakiin waxaa jira dadaal xoog leh oo maamulka galmudug iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya iska kaashanayaan bilooyi un ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan ya-adda naba sugidii sirdoonka qaranka ay degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe ku qabatay rag ku eedeysnaa in ay dilil qorsheysan oo aanooyin qabiil ah ka geysteen galmudug oo baxsanayay hadaleyn xoog leh ayaa ka jirta deegaanada maamul goboleedka galmudug waxaana maamulka laga sugayaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si gacanta loogu soo dhigo raggii baxsaday iyo in la caddeeyo haddii ay baxsadeen iyo haddii la fuudeeyey oo lacag lagu qaatay waxaan eegi doonaa wixii warar ay kusoo kordha arrintan iyo sidoo kale saameynta ka dhalata haddii allah wodila idmo